guddoomiyaha xisbiga isbahaysiga mustaqbalka ee soomaaliya mudane abshir aadan fero ayaa si kulal u cambaareeyey ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed isagoo ku eedeeyay inuu abuurayo kala qaybsanaan iyo isku dhaca geeska afrika ka jira mudane abshir aadan fero ayaa sheegay in tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaaraha abiy axmed aysan keliya kala qaybin gudaha itoobiya balse uu kala fogeynayo waddamadii diriska la ahaa isagoo hadda u beddelaya dhibaato siyaasadeed oo ka weyn tii uu dalkiisa ku hayay isagoo rabo inuu dabgalasho guud ahaan geeska afrika guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in tallaabooyinkaasi ay u muuqan karaan in lagu daboolayo guurdarooyinkiisii siyaasadeed intii uu talada dalkaasi hayay mudane abshir ayaa yidrhi ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed ayaa sii xoojiyey kala qaybsanaanta gobolka kadib markii uu hore u kala qaybiyey dalkiisa taasoo siyaasad xumada arrimihiisa gudaha uu u rabo inuu u beddelo mid siyaasadeed oo gobolka geeska afrika oo dhan saameysa si uu u qariyo guuldarooyinkiisa siyaasadeed guddoomiyaha xisbiga isbahasiga mustaqbalka ayaa sii raaciyey mowqifkiisa gardarada ah ee ku saabsan marimbiyoodka ayaa dhaawacaya xiriirka wanaagsan ee dalalka dariska oo horey ku dhisnaa iskaashi iyo is-ixtiraam mudane abshir aadan fero ayaa ku daray xiisadda oo cerka isku sii shareeraysa awgeed ayaa quwadaha shisheeye ku soo jiitay in ay si weyn ugugyeeshaan arrimaha gobolka waxaana ka mid ah masar oo ah xulufo muhiim ah oo mareykanka ku leeyahay afrika taasoo hadda kaalin weyn ka qaadanaysaa xaaladda cakiran isbeddelkan wuxuu muujinayaa sida ay usii adkaanayso xaaladdu waxaana jira galaca weyn oo ah in xasiloonni darada gobolka ay soo jiidan karto quwadaha caalamka kale ee hadda bannaanka ka jooga xiisadan tan oo wedteedu yeelanayo ra-iisal wasaaraha etoobiya gudoomiye abshir aadan fero ayaa kusoo gabagabeeyey waxaan ku boorinayaa bulshada caalamka in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago cawaaqib xumada amni iyo midda dhaqaale uu geeska afrika ka abuurayo ra-iisul wasaaraha etoobiya tan oo saamayn doonta caalamka oo dhan baaqaygu waa rajo nabad iyo amni aadatg habelle mqdisho intarnet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay abaatan migabi sbercon ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah